نيوتو هلا هي دبس ما فهمت سوق عندي هكا صوف نزح كل شيء قلبان يوك حسي احنا بدي اعرف تعال من قال وني وحمو قد سي كي كل سدني وحمو قد والله بلا دم على صوتا يا سي كي كل سد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله قال لكم حين جلنا كي سكي ورسف شرح لنا هاي كل سؤال هذا المقال كان ديان وحدو تفرقه بلايك وسبسكرايب شار سي عصيا سيدوك المقال كان لايك سار فضلا سي او تضبط انه اوقارو مارك اللايك تقريبك هو هاي سيور بداية سيدوك هو سعطا هاي تعالي اسكار سي لايك تا ويا اسنا مقال كان سارا قوصو عرقته مماتن مقال كان مقال كان حكوت الماما anyway حدابو مقال كان حكوت الماما لاحي تيتلع او بحيا لاحي anyway حدابو عدي ارنت امرك وهرسي تاين امريو سابلينا King CK arooskiisa ayaa dhacay hadaba xilligan laga bilaabo King CK waxa uu weeynaa haasle ma uu wici doono single iyo wax la mid ah iyo waxaan kale maxaa li jiray horto dob ha ma uu wici doono waa nin haasle ah hadaba walaalkii King CK ayaa guursaday oo xalay arooskiisa dhacay ugu horeen murtada muqaalka ayuu daawan muqaalku waa wada daawateen saa u jeedaan waa kingi siki arooskiisa asaga iyo iyo boqoradiisa ayaa xal aqal galay halkaasina waxa ku soo dhamaaday in lagu yeeri doono haddii kadib waxa loo yaqaan single way ka soo dhamaatay waxa lagu wici doonaa inuu yahay nin haasil ah xushmad weyn ayaa la sii doonaa maadaama qofka markuu haas uu qabo la respect kareeyo oo sidii hore kaftankii loo dhaqmi jiray si ka duwan in loo dhaqmo diiniyan ayaa qabtay wara wara siki siki kaaniyo waayeen maal waajif tahay hey brother hey maxay ishi gartaa war kaaniyo news ku hayaa iyo taa ma wadu wasin salaad subax inta laga tukanay waaga priyaa hada niyo to halay dibs ma fahantay soo kaani halka soo fiis wax ku sheegay laba iyo ka sii xadan bi arta mar qaad wani wax moogid siki ku sidan niyo wax moogid wallahi bil adu ma la socota ya siki ku sidan niyo brangi gelaf no brangi gelaf saaxib maya brangi maha brad brangi maha this really wax sax waay ka saaxdo adba ka xuntahay ma ka xuntaa maxaa isku xaaladina ma ka xuntaa macna hay tu sabr aniskiisa oo faraxsan aan u gursado arinka mid moorto laakiin qofka niyo ilaa waa ka bariya la suugaxta hayada ka xumee ka hadlina la hadal hay brad waa ino subaxii muqaal oo ka sameeyna oo hambalyeena ha كم حم يقول كذا كفر حسنا أكاس إحنا بس أكاس إحنا ما راح نيو يا خلي تعودا درس كذا نقصوا بحي قيل هذا نيو قال لي مو قال كسمية داك حمل أوكي جايز مركي أكفتن إيو وحلم إذا أكسرت منه ورالك يسي كي وحلينا همبليو هدو مو قال كسو جارو أنكو همبلينا يا وحل سكو همبلي وحقونا كسو جوركا دتك أنت بن جورك حي كأمسين كليا أولو لو أنت لسكو ده isku guuriyo guri la tago bisay ka aaminsanayn balse guurka waa kan ugu wanaagsan oo qofka bilaadanka u fiican ninka ragga ah inuu guursado wanaagsan waa tan ugu wanaagsan sidoo kale gabadha inay guursato waa tan ugu wanaagsan hadaba guurka waxa ka aaminsatiin kaliya guri la tago sas ma aha waa caafimaad muxuu caafimaad u yahay hadaba guurka waxyaabo badan ayuu ka celinaa marka guursatid waxa kamid ah sinnadu kala adunaa sinnadu ku dhacdid inaad dunuub ku dhacdid markii aad guursatid adoon dheer ragga taas waxay sababi kartaa in aad respectig aasiisid gabar kasta oo dadkaaga hor imaado balse markii aad tahay single ama wiil oo aan gabar qabin markaa tahay gabar kasta oo ka hor imaado dhimbaabi adoo dhahay qoftaan caadi ma adoo dhahay oo dareenkiina kugu jiro oo iscel karin marka walaalkeen kiisiki waxa dhigi karnaa wuxuu ka baxay duruftii singlenimada ayuu ka baxay wuxuu naga mudan yahay inaad aan hambalyo hadaba sidee loola dhaqmaa siki sidii hore si ka duwan loola dhaqmaa maxaa yeelay waa nin xaasle haddaba sidaas waa sidee waa respect in la respect garayo ani hadda fiidiyowgan duwaayo sidkay ima soo dirsa muuqaalkaas aan igu duubin ima soo dhiyeen dadkan iska madax naqaano
balse waxaan ugu hambalyeynaa si soomaalinimo ah walaalnimo ah ayaa ugu hambalyeynaya anigoo qalbigay daacadda ah ka hadlayo CK iyo dhammaan dhalinyarada guursatay aad iyo aad ayaan u jecla qof ugu guursada aniga respecti ayaan siiya saa darteed markada xushmad ayaan sii doonaa hambalyo adiga iyo boqoradaada isku waara noqdo kuwii isku waaro oo ilaa iyo dhintaan mahani aan kala tegin waxaan idin rajaynayaa inaa uud qeyr qabo aa kala heshiin qof walbo labadan dhib u haystay iska cafiya nolol cusub waa u bilaabatay haddii oo CK balankaaga baxay iska cafi haddii gabadhaasi balankaaga baxay iska cafi waa hadda iyo new life hadda iyo nolol cusub marka raalkeen hambalya leenahay ee gurigiina guur qeyr qaba ilaahay ka dhigo dhammaan dadka dhan guursanayaan qof walbana ilaahay calafkiisa calaf wanaagsan ilaahay ka dhigo dadka isjecel waxaa u rajeynayaa inay isguursadaan inta badan dadka isjecel isma helaan runtu isku sheego wallaahi isma helaan qiimeyn haddii la sameeyo dadka isjecel boqolkiiba labaatan iskuma toosaan boqolkiiba labaatan bis iskuma toosaan boqolkiiba sideetan waa iswaayaan marka labadan waxaan dhihi karnaa boqolkiiba labaatankaas ishele ayay ka mid ahaayeen you have luck in a sea by leading marka waxaa idin leeyahay guurkiina ilaahay ka dhigo midkii qeyr qabo ilaahay uwad wacan ha idin kala siiyo muuqaalkan kooban waxay u hadlaya arrinta CK marka waxaa idin leeyahay haddii isku waaro uwad qeyr qabo kala hela